assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaalaa wabarakaatu. walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan, gaar ahaan soomaalida, dal iyo dibad meel walbaad joogtaan, waxaan la joognaa gabar muslimad ah oo lix caruura ay dhashay, lixduba ay ka dhinteen, kadibna aragga beeshay oo indhahaan waxba ka arkin. Gabadhaani waxay bulshada soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ka codsanaysaa, kuwa dibada joogo iyo kuwa dalka joogo intaba, inay soo garab istaagaan. Run ahaantii lix caruur oo dhashay oo kaa geeriyooto kaa dhimato aad bay u xanuun badan tahay. Cunugii ugu dambeeyey oo ka dhinta gabadhaani wuxuu jiray 7 sano, sida ay noo sheegtay, waxayna codsanaysaa in la garab istaago qof kastoo muslim ah oo videogan uu soo gaaro. Waxaa si naxariis leh looga codsanaya inuu u sheer gareeyo. Xabiibo, xagee ka soo qaxday markii hore oo intaad soo gaarin dulaadka magaalada Muqdisho? Waxaa ka soo baraka Janaale. Janaale, waa gartay. Indhaha goormaa beeshay markii? Indhaha markii ilmaha iga dhamaadeen, qofka u dambe, wiilka unugka u dambe, 7 jeer ay oo markii usay dhint, markaasi aanu dhe markaasi ay iga dambeen. Anu ku jeed adee anu gabadhaani waxay say noo sheegtay cunugii ugu dambeeyey markuu ka dhintay, 7 cunug, 6 cunug, asagoo 7 jir ahaa. Xarintii ay naxday kadib indhihii ayay beeshay. Dhakhaatiirta magaalada Muqdisho dhowr mar la geeyey say noo sheegteen, waxay dhaheen araggii waa ay beeshay oo araggeedii hadda si loo soo celiyo aad ay u adag tahay. Waxay ummad soomaaliyeed si naxariis leh uga codsanaysaa inay soo garab istaagaan gabadhaani, ay waxay ku caawin karaan, ay ku caawiyaan, waxaa la joogto oo garab fadhiso hooyadeed, oo iyadana aad u jeedaan qof waayeel ah, iskan xanuunsan ah, waana qoys aan waxba isdhaamin oo ismadhaanto ah. Run ahaantii gabadhaani caruurteediina waa ay ka wada dhinteen, haddana wax awlaada oo caawiyo na ma haysato. Xabiibo, lambarkaaga u sheeg bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si ay kuu soo caawiyaan. Lambarkayga waa 3 9 9 5 6 6 6. Waa mahadsan tahay. Bulshada soomaaliyeed meel kasto ay dal iyo dibad joogto, waxaan si naxariis leh looga codsanayaa inay qoyskaani si naxariis leh, il naxariis leh kusoo eegaan, si gabadhaani loo garab istaago, loo caawiyo, fiidiyoogaan qof kasta oo soo gaaro. Waxaa si xushmad leh oo naxariis leh aan uga codsanaynaa inuu u sheer gareeyo gabadhaani araggan la, lixdii caruuraana ay ka dhimateen oo wax awlaada aan haysanin, hooyadeedana la fadhiiso, iyadana duq waayeel ah. Run ahaantii maamada oo aad iyadana waayeel waa xanuunsan say noo sheegtay. Maamo, ka waran bal xaaladaada iyo gabadhaada xaaladeeda iyadana. Hooyo gabadhay lix ogay dhasho waa ku dhammaanteen, halkii u dumeen markiis dhintay indhaha ibra waasi o dhexda indhihii ibraas ku baxeen. Anii qof waayeelayan aha, waa xanuunsan aha, wax ma samayn kara hadda. Waay nrakeed joog madax nin oo wax nasoo taaga madax, dhibkaasaan haysta walaalyaro, waxaa noo taaga walaalhey. Insha allah ummadda muslimiinta oo dal iyo dibada joogo ayaa garabkiina istaagi doona hadduu al idmo, ayagaana walaal iyo waalidba idiin noqon doono hadduu al idmo. Raantii waa arrin aad iyo aad u murugo badan markii aad weysid lix caruur aad dhashay ay kaa baxaan, haddana araggii indhihiina ay beeshay gabadhaani. Marka muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan, waxaa laga codsanayaa inay qoyskaani si naxariis leh ay usoo caawiyaan, fiidiyogaana ugu sheergareeyaan.